waxa kulmay madax dhaqameedka beesha bariga burco iyo madax dhaqameedka awal sida fiinta looga qayliyay saddexdii kale cid soo hadal qaaday iyo cid ka qaylisay midna ma jirin haddaba waxaan idiin sheegayaa inaydan si qaldan u turjumanin qaylada bini-aadamku waxaa ku abuuran dareen dareenkaasu markuu guul iyo guuldarro wada socdo muujiyo waxa uu qofka waxaa ka soo baxa waxaanu ku talagelin oo aanu ka tashan shirkaasi wuxuu muujiyey guuldarrada xisbiyada mucaaridka ah iyo guusha kulmiye laakiin wuxuu dheeraa shirarkii dhacayay ee boorame lagu qabtay burcaan lagu qabtay ma jirin marka waxaan leeyahay idinku ha u sarifina inuu xumaan yahay ha u sarifina inuu colaad yahay xaqiiqdii wuxuu yahay in laydiin sheegay in xusbiga kulmiya guulaystay in xusbiga kulmiya guulaystay oo laga diday oo shirkaasi guul muujiyey ayuu idiin muujiyey sida xune loo sarifaya ha u qaadanina waxaan runtii leeyahay haddaad dhallinyaradan tihiin waxaan qabtaan dardaaranno kala jaada waxaan qabtaan dardaarankii madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo idiin xulay musharaxa iyo madaxweynaha uu dalka kaga tegaya ku aaminaya waxaan qabtaan dardaarankii oo aan isleeyahy waa kacaa weydi soo celiyey dardaarankii madax dhaqameedkiinna oo uu suldaan cabdilaahi hogaaminayay waxaan isleeyahay intaasu waxay waajib idin kaga dhigaysaa inaa waddada ay jeexeen aa qaadaan arrinta dhallinyarada waa laga hadlay runtii in shan iyo labaatan jirka siyaasadda loo ogolaaday oo lagu daray waxaa ka mahadnaqdaan weeye wax waxaa ka weyn baa laydinku daray xaqiiqdii waxay tahay madaxweyne siilaayo ka hor xusbiyada qaranku saddex bay ahaayeen waanay xidhnaayeen taas waxay sabab u ahayd inaanay dhallinyaradu jaanis ay meel ka gasho siyaasadda aanay helaynin laakiin madaxweyne siilaayo wuxuu furay in tobankii sannadoodba ururada la furto dabeedna ururadaa la furaya waxay suuro gelinayaan in ay dhallinyaradu siyaasadda ka qayb gasho oo ay madax ka noqoto oo ay hoggaanka dalka ku biirto hadda waxaa ogtihiin golaha wasiiradan ka midka ahay kala badh waa dhallinyaro waxaa ogtihiin golayaasha maayarada dalku kala badh waa dhallinyaro golayaasha deegaanku waa dhallinyaro agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxidadu iminka dhallinyaraa bay noqdeen marka waxa weeyaan dhallinyarada runtii wax badan baa loo qabtay waxaan se la yaab leh dhallinyarada in ka mid ah ayaa intay meel soo fadhiisto waxay odhanaysaa dhallinyarada waxba looma qaban anigu waxaan isleeyahay arrintaasu waxa weeyaan waa cay dadka damiirkooda iyo garashadooda la caayayo sababtu waxa weeye qofku hadduu waxaad garanayso kuu sheego oo si kale adiga kugu sheego dee inuu ku caayaya bay arrintu tahay waxa la mid ah qolada xusbiga wadani waxay yidhaahaan waxaanu nahay isbedeldoon isbedeldoon ayaanu nahay waxaan isleeyahay garaadkiina la caayaya marka layidhaho isbedeldoon baanu nahay ee wadani yidhahaan maxamarji baa isbedel doonaya maduur baa isbedel doonaya ma ismaaciil yar baa isbedel doonaya ma abiib timcad baa isbedel doonaya ma xibsi baa isbedel doonaya isbedel waa damiirka dadkaa la caayaya garashadiina la caaya inaa aqbashaan ma aha in garashadiina la caayo isbedel dooni maayaane boob dambey doonayaan boob dambe meelay u maraan kuwii dalka boobay weeye kuwii dhibaatada geystay weeye wadda dambe oo ay boobka u maraan bay doonayaan intii laga saydhay kulmiye ee dalkan la tallaabsan kari weyday ee lagu xidhxidhay hantida qarankay boobeen miyaa maanta isbedel inaga doonaya aqbali kari mayno in damiirkeenna la caayo yeeli mayno diida in damiirkiina la caayo in garashadiina la caayo diida waxaa marka la sheego dee waa inaad garataan in idinka laydin caayo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa xusbiga kulmiye waxaan kula dardaarmayaa guddida
ololaha gobolka Togdheer iyo xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer inay dhalinyarada iyo ubaxa energy ku jiro ee awoodda leh ee u diyaara inay codeeyaan dadka soo saaraan shaqeeyaan inay siday tahay idin hawlgeliyaan inaa dhinaca la qabataan inay fursadda idin siiyaan shaqo inaa volunteer ku shaqaysaan weeye fursadda la idin siinaya volunteer inaa ku shaqaysaan waxay noognay maalinta doorashada waxaa loo baahan yahay dadka in la soo saaro guryaha in la garaaco in la hubiyo inay dadku codeeyeen dadka kulmiyeynu ka hadlayna in la soo saaraa loo baahan yahay u diyaar garooba inaad dadkiina soo saartaan inay codeeyaan inay guusha keenaan bini aadan guuldarro jecel ma jiro guul baynu wada jecelnahay laakiin guusha waa loo shaqaystaa waa loo xoogsadaa inaa u diyaar garowdaan baa laydinka rabaa.